kulanti wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka ku soo dhowaada warar falanqeyn warbixin iyo dhacdo in aan oobaahino waxyaabaha daawaddoontaan waxaa ka mid noqon doona daawadyaasha ku xidhan halkan golaha wasiirada soomaaliya waxay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo soomaaliya iyo turkiga ay wada gaaheen oo dheeraad ah sidoo kale bakistaan ayaa qayb ka ah waxaan soo gudbin doonaa heshiisyada la saxiixay maxaa ka ogtahay daawada qarax ayaa ka dhacay muqdisho hareeraheeda

golaha wasiirada ee soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisya lala soo galay tarkiga iyo bakistan shirka toddobaadlaha ee kamiislaha ahaa ayay golaha wasiirada soomaaliya ay maantaa ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa magaalada caasimadda muqdisho kaasi oo u guddoominayey ra-iisul wasaare xamse bare waxaana goobjoog ahaa inta badan xubnaha golaha shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiis ay dowladda federaalk ee soomaaliya la soo gashay dowladaha tarkiga iyo bakistan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska raiisul wasaaraha heshiiska tarkiga lala soo galay ayaa ku saabsan iskaashia dhinaca garsoorka ah ee u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo tarkiga kaasi oy dhowaan wada gaareen ankara iyo muqdisho heshiiska garsoorka ee soomaaliya iyo tarkiga oo ka kooban afar qeybood ayaa diiradda saaraya dhinacyada kale ah iskaashi garan markaasi markaasi arrimo la xiriir iskaashiga sidoo kale gargaarsi sharciyeed ديبيت ايه ده سنيال اما دنبي ليال شخصيات حكومان او حبس كجراء قولاها ايه سيدو كلا انسحيي ايه شيسك اسكاشة او دحية دلالك سومالي باكستان كاسيو او ايسان فاهين ديراء ده كبحين حكوماتو انتا كدب شركة او قدومية ريزو الوزاري حمزة ايه وربحين نكو سابسان حالات ده امنية دلالك ايه القلاذي قدوم بيه اللو قو عرب ترا ايه كوحاسي قواريس اللو قرد دقيستي وزارة ده امنية قدها ايه مدى lootangaashaandhiggu ay fadeexooyin ay wajahaysa la xiriiran musuq maasuq ciidanka ka dhexdhacay iyo arrimo dowr ah labada wasaaradood ayaa sheegay in howlgalladoodu u socdaan sidii loo qorsheeyey dhowaanna qorshuu yahay in la dardargelinayo dagaalka dalka loogu xoreynayo al-shabaab muddooyinkii ugu dambeeye dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo gelaysay heshiisyo caalami ah waxaan ugu dambeeyey kan difaaca ay la soo gashay dowladda dalkaasi tarkiga tarkiga ayaana waxau markaasi u muuqdaa mid hamiyad weyn siinaya dowladda soomaaliya iyadoo ay markaasi wasiiro dalkaasi tarkiga ah ay soo gaareen soomaaliya haba ugu horeeyo taliyaha sirdoonka dalkaasi tarkiga mahdi oo isagu markaasi soo gaaray dalka soomaaliya dhawaan isaga oo labo cisho ka hor markaasi taliska hay-adda sirdoonka soomaaliya ee nisa kula kulmay agaasimaha sirdoonka soomaaliya iyadoo ugu dambeynna madaxweynaha soomaaliya ay markaasi u qaabilay oo la kulmeen muqdisho ayuu markaasi lasoo kala baray oo lasoo kala tusay agaasimaha ama taliyaha sirdoonka dalkaasi tarkiga oo magaalada muqdisho si weyn loogu soo wareejiyey maalintii uu markaasi joogay iyadoo taliya cabdulaahiwaa mamedcbdullahi mamed calisanbalooshe uu markaasi aaas bandhigaasiaywada sameeaido kalenmarkaasi caalama logu diray in soomaaliya ay markaasi dhabbaha saartay wadadii nabadda iyo bararaha qarax ayaa ka dhacay duleedka caasimadda bartilmaameedka yuu ahaa hadaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay goordhow qeybo kamid ah deegaanka celasha biyaha ee duleedka magalada casimad muqdisho qarax ka dhacay kaasiugeystay waxyaalo kala duwan qaraxan ayaa waxaa lagu waramaya in si gaarah uga dhacay xaafada jabadgeelle ee deegaankaasi waxaana lala egtay gaari ay leedahay shirkada korontada ee peco ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in gaarigamarkaasi la qarxiyay kark uu dabqabsaday islamarkaana uu goobta ku burburay xaaladda ayaa ah mid kacsan waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaana dheeraada markaasi ka wada halkaasi mar jirto wax hadala oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo shirkadda beko oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ah ee maanta ka dhacay deegaanka celasha biyaha ee gobolka shabeellaha hoose weerarkan ayaa waxaa ka horeeyey mid ka mid ah toddobaadkan degmada garasbaaley ama deegaankaasi garasbaaley lagula eegtay gaar ay leedahay shirkada isgaarsiinta hormuud kaasi oo lagu dilay lix ka mid a shagaalaha shirkaddaasi lama oga cidda ka dambeysa weeraradan balse dowlada federaalk ee soomaliayaa ku eedeysay kooxda al-shabaab iyo sidoo kale kooxda tacish balse labadan shirkadood waa hormuud iyo sidoo kale peco waa isla hal shirkad oo markaasi hormuud ayay hoos tagtaa peco waana qeybta markaasi ay, korontada ee shirkadaasi iyada oo shirkadaas isgaarsiineed ay markaasi tahay mid dhinacyo badan ganacsiyada uga jirta waxayna u muuqataa in ururkaasi al-shabaab ama ururada argagixiso ay ku cadaadinayaan dolabaad ama waxyaabo markaasi ay ka doonayaan shirkadda sida la fahamsan yahay dowladda federaalk ee soomaaliya ayaana wada baaritaano dhowra oo lagu soo gobanayo xubnahan arbushaada ku wada shirkadda ee magaalada caasimadda ah ee soomaaliya ee muqdisho bannaankeeda markaasi shirkadahaasi ganacsi ku beegsanaya si kasta o xaalada noqoto dowlada federaalk ee somaaliya ayaa xayraad dhaqaale markaasi kusoo rogtay ururkaasi al-shabaab taasi oo markaasi waxyeeleyn xoogan gaarsiisay ururkaasi dhaqaalihiisa taasi oo markaasi ku sababtay in dagaal dhinaca fikirka ah dhinaca furinta ama markaasi wjia wejiga a dhinacaasi dhaqaalaha ururkaasi dowlada federaalkee somaaliya xak maxamuud uu lagalo taasi oo keentay in ururka xubnahooda furintu ay markaasi gaari waayaan wayaababadan oo markaasi ay isticmaali jireen kolsii horeysay ama dowladii horintii jirtay kuwaasi oo aann markaasi lacago badan ama malaayiin doolar markaasi sameeyey sida kolsii horeysay hay-ada caalamia ay tilmaameen laakiin tanimaatk xasan sheekh maxamuud waxaa si weyn loo saaray ururkan xoog dhaqaalahooda iyadoo akoono badan laga qabsaday lacago badan oo akoonadaasi dhex yeelana markaasi ama la dhexmarsiinayana ee dowlada federaalk ee soomaaliya kaan hay-ada sirdoonka soomaaliya nisa ay gacanta ku dhigtay waaa la fahamsan yahay in dhaqaali dari baahsan markaasi ururkaasi iminku ay hayso kuwaasi oo shirkadaha calais ku saaraya qaadashada lacago baad a ooay doonamaxaa laga filan karaa maamul goboleedyada kadib go-aankii doorashada ee raal wasaare xamse kadib hadaljeediintii raal wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare oo maalin ka hor uu ku dhawaaqay in doorashada soo socta aan dib logu laaban doonin tendada vasoni ee uu ku soo baxay madaxweynaha isaga markaasi magacaabay xasan habeenkaasna uu goobjoog ahaa lafsad ahaantiisa waxaa ise soo taraya haddaba falcelinta laga bixinaayo go'aanka raiisul wasaaraha dalka arrintan ayaa dhalisay hadal heen xooggan waxaana durbo ka horyimid siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa ama ay ugu badnaayeen buxubnihii hore ee maxamed farmaajo kaasi ou ugu magacweynaa agaasimihii hore ee sirdoonka soomaaliya anise fahad yaasiin xaaji daahir cyaro kale oo farmaajo ku dhowdhow madaxda maamul goboleedyadu ayay sidoo kale suuragal tahay inay ka hor yimaadaan arrinta uu ka dhawaajiyey xamse oo sida uu qabo xildhibaan daahir amiin jeso ka falceliyey khudbadda raiisal wasaaraha jeso warayska gaara siiyey telefishinkamarkaasi telefishin maxalli ah ayaa sheegay in maamul goboleedyada laga filan karo inay bedelaan go-aanka raiisal wasaaraha dibna logu laabto teendhada fasione waxaa suuragal ah waxa uu ra-iisul wasaaruhu markaasi ku qudbadeeyey inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka kale ee mucaaridka ah oo ay yidhaahdaan tendhada hala aado laakiin annaga baarlamaan ahaan waxaan <muchan> ansixinay inay doorashada u dhacdo hal qof iyo hal cod ayuu yidhi daahir jeesow oo inta badan isbiiraacya siyaasi sarogarogana markaasi lagu tilmaamo xildhibaanka ayaa taageero u muujiyo ra-iisal wasaarahu wuxuuna sheegay inuu rabo inaan dib loogu laaban teendhada si loo qabto doorasho dadweyne o qof iyo coda in mar walba teendhada lagu noqdo aniga ma qabo waanu ku raacsanahay hadalka raiisal wasaaraha oo ah mid u hiilinayo dadka soomaaliyeed ayuu yidhi jeesow waxaa kale uu ka warbixiyo sida loo qaban karo doorasho qof iyo codda maadaama dhibaatooyin xoogan ay weli ka jiraan gudaha dalka haddii xitaa latagikar la tegi karin tuulooyinka hala geeyo sanduuqyada doorashada magaalooyinka waaweyn oo ay gacanta ku hayso dowladda xisbina ha loo tartamo ayuu sii raaciyey hadalkan ayaa ku imaanaya iyada oo haatan ay taagan tahay xiise siyaasadeed oo ka dhalatay waxkabadelka dastuurka kaasi oo ka biyo diideen mucaaridka iyo maamulkaasi puntlan ooiyagu markaasi e, si weyn udiidan arimaha dowlada federaalk ee somaaliaa dhaaajinaysogaa ahaa wa kabedelka dastuurka iyo doorashooyinka iyad o puntlan markaasi aasantahay in markaasi awoodo badan lagu tuntaymarkaala am lesaday ama la araojii aleawakaaay taay inukunkaladheeresto ama lajoogoama lagusoo baosida